برضو لما كنت تعملي عيبة هلا على سعد حميد أحمد حصة ولا شراعي لوين عبا إسلا دشان إذا حلو. حلا حصة عبدوهاب أحمد الله نعيش عبد حميد أحمد الله إذا وصلت لني لوين عبا إسلا دشان معنا جو داين هو اللي وي إيش الشان إيطاوان كذا مركة إيد ايوه جو ايوه دكال وحفصة لنا هي حفصة لغمان هي إسلا دومين أما هذا الإسلا أقدوبتا مركة سيدي أنا بقول لها أصلا هاي هي هو إسلا هاي wax waraaqo ma hayno waxa kaliya oo arna cadeena xasa inay kabaheedi jacket iyo koofid ay xirnaad oo dhiig leh laga soo qaaday iskoorka ugu dambeysay ay joogeen gabdhaha marka waxaan ka cabanayno kale waxa way harta gabadh waa la raadinaa weli qolooyinka dambi baarista ku daba jiraan waxayna dhahayaan anaga hoosha wadna iniga iska sugayna leeyihiin laakiin cabashada maanta wadana waxa waay dadka media waxay isla dhexmarayaan ayaan rabi inaan wax yar u sheego khaasatan faamilka xafsa luqmaan أصلا لغمان هدي اللي هلاي أسامي اللي جاي هلان أنا ويلي وينو تاعن تاع حنونك جبد وين أنا ما قنت هاي أبيني مال المسا حنو أي أن أنت جبد هلان إن نو نوجس جسان أمي دي حقها حلان أي ده حفصة أخذوك تجودي أرتو على حلا روح ما هذا تاسع مشكلة دوبي من بهذا أنا هي ستوا أنا وجودي أنا ما قنت هاي أور هذه نينو هدي نقوله ده جودي نيا وجود هاي أخذوك تي أرتو جبات وين وأنا يعني أخذوك تعدين وما خاينا أنا مشغول غلي أنا من أول شيء marka maqalku meesha ugu galana hadee waa iska garanaysaa tayada waa islaam gabdha soomaaliya xilliga socdo waxa la isla dhexmarayaa in gabadhan kale ay dabcan iyada qudheeda ay shirqooshay labada gabdhood maxaa ka dhexeeyey adiga ahaantaada haddaad hore u taqaanay gabdhaha waxaa ka dhexeeyey bacshiro isla samaysanayaan business ay sulahayeen saaxiibana way ahaayeen way isla shaqaysan jireen gabadhan xafsa luqmaan xaafadii xafsa cabdihaab waa laga aqaanaa dadka qudaarleyda dhan bay u geyni jireen qudaar ay ku distribute garan jireen qara hadduu ahay liin hadduu ahay viyaasi hadduu ahay waxaa sii keeni jireen qudaar ayu nooci keeni jireen wayna isla shaqaysan jireen shurakana way ahaayeen intaasaa ka dhexeysa xafsa saaxiibana waayeen dadka aqaanana waayeen labada faamilina way isku aqaaneen hooyada xafsa cabdihaab way taqaanaa xafsa luqmaan xafsa luqmaan xafsa cabdihaab waa lagu yaqaanaa way isgaranayaan mana kala foga labada faamili telefoon ay isla degan yihiin waa taxay tuhun badan ayaa socda gabadhiina arrintan waa lagu eedeynayaa marka tuhunka kulli dhinac buu u furiraa maxaa keena leedahay tuhunkan tuhunka horta dadka social media qofal bax buu iska sheegay annaga haddii nagula cadeynaya dowladda kenya meesha dowlad sharci baa ka jira tuulo ma degnin ama meel oo sharci la-aana ma degnin criminal investigationska departmentka ha nagu cadeeyaan hadda han xabsa waa suspecta soo qoraan ama ha nagu cadeeyaan cadeen hana siiyaan haddii ayaga ay aheen anigoo kale intaan facebook iska gala ama adi idaacaddaan kula hadlo waxa rabo waan sheegi karaa cadeen nooma hayaan xabsana looma tuhmi kara until proof the other way ayadaa naga maqan ayadaa dharkeedii oo dhiigle meel laga soo qaaday kadibiisi oo dhiigle ka cararay ama laga afduubtay lama dhihi kara qof kalu afduubay anaga hooyada meel ku sheegi karin cid nala soo hadasha waan haynaana dhahdana jirin cid ransomna weydiisatana jirin waa tahay marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay tuhunka waxa uu kasoo bilowday muuqaal c c t v camera ayaa waxay duubtay dabcan gabadhiina xabsa oo nin kale dabcan u baaqaysa bal muuqaalkaasi ayaa tuhunka ugu badan dhaliyay adiga ahaantaada taas maxaad ku micnaynaysaa soo lama dhihi karo labadan gabdhood ayadaa dabcan sida lagu tuhmayo ay u jiraan arrinta muuqaalkaas aan kuu sheegay macnihiisa muuqaalka wax sida la sheegaya xabsa tukaankeeda xabsa luqmaan tukaan ee kuleeda kamakunji ayaa kameradiisa duubtay gabdhahana kayoole u jiidaan qofkii garanaya kamakunji kayoole meel isku jiraan ayaa kas okay xabsa cabdi markay nin ku ballansanaysa tukaanka xabsa luqmaan horta taa wax macquula maaha tan labaad waayo qofka dadaal uu fiirin karaa qof meesha iska fadhiyana waa kugu dhici kartaa ishii haddii run loola jeedo oo maaragta cambaareen loola jeedo videoga asagoo dhammaystiran hala keeno haddii kale beenta hala joojiyo ninkaasoo istaagaya oo labada xabsa daba socdo oo maaragtay waxaa la falangareeyey samaynaya hana la tuso haddii kale video lasoo jarjaray oo meel loo waday la ka seeni gabadha gadaal way iska fiirin kartaa laba gabdhood isla taayaan waxay iskula socdeen maaragtay aan shaki la-aan ku jirin gabadhan gadaal bay iska fiirisay ninkana tukaanka xabsa uu dhex fadhiya xabsadan lasoo siidaaya xabsa luqmaan tukaankeeda dhex fadhiya sida ayaga sheegayaan faamiliga xabsa luqmaan ayagaa videoga keenan videoga dhammaystiran hala keena anagaa dambi baaris miihin qofkii evidence u baahan oo cadeen dheeraad u baahan inuu warkaas si faahfaahin u kala bixiyo ayaa ha u dambi videogaas waa tahay maxaa ka dhexeeyey ninkaas iyo dabcan xabsada hadda adigaa difaacaysa ninkaas waxba kama dhexeeyaan xabso mana cadeyn karna inuu ninkaas wax ka dhexeeyeen waa nin meesha iska fadhiyo ahay gabadhan hadday hataa ninkaas ay rabti inay u ballansato kayoole iyo islaamska ay u socotay ay ku ballansan lahayd maana xabse luqmaan dukaankeeda kumay dhex ballansan lahayd caqligaada hataa wuu diidayaa inuu maaragtay
قف انا على الله صدر لانه هل كان يفضي دائما جل فيديو قد ما استرى هلا كان واحنا صار جرجر انا ما عاملينه واتهي ماركا دي سي اي طبعا واحده دي مباريستا قدينا طبعا ميدني مادين وارمها ان كلا هادلين ماركا لغا سو تغ دليشا ما انا نغلمه ايسن هادلين ريبورت كوران قد بيني in gabadhaas naga maqan tahay weena ku hool jiraan waa idin raadinaynaa inay leeyihiin sugo ina sugitaankii anagoo ku jirno ayaa gabadhii laga hormarayaa baaritaankii dci dina waxaan rabnaa anaga warka cad iyada ay soo saarta la aamino maana qof walba social media ka tacliiqinaya in laiska raacdo maaha marka xabsida midda hadda lasoo helay horaan waxaa loo dalbaday madax furasho ilaa iyo hadi tiinana dabcan wax soo bandhigay lama arko oo madax furasho waxban lama sheegin marka bal arrimahaas inoo bayaan wallahi ana ma sheegi karaa arrimahaas xabsa dharkeedii baaba lasoo qaadan kuliid kaba soo qaad yaga dileenba maxaa qof la dilay ama meel lagu tuuraada ramsom la dalbanaya kabaheedi maxaa ka xabsa ama ka waday haddii ay nabad qabto ama ay gabadhan kala shirqooshe aqligaa diidaya taas booliista haysa qofka cadeen u baahan kayale police station ha aado jacketkeedii kabaheedi koofidoodii halkaas ka yeelaan qofka hadduu wax af duubayna wuu badqabil ahaa marihiisa meel agamuu carareen marka candaareynta nooca lagu dhex wareejinayo soomaalida ha ilaaha ka cabsaan hadayaan siba xabsa luqbaan heerkeeda anaga inagu jeesjeesin labada gabdeed way isla dhumeen keeska marka anaga meesha geynay si wadajiraa loo raadinayo gabadhayna weli waan ku daba jirna habeeni maalin ma saaxano jeesjeeska idaacadaha loo ristaagayan hanaga daayaan caddeen uma hayaan inay gabadhayna xabsadooda ay maxaa dhihi jiray ay afduubtay waa tahay marka codsigaaga hadda diraysa ugu dambeynti muxuu yahay codsigayga ugu dambeynti wuxuu yahay dowladda horta hanoo dardargelisa hawsha ay wadaan hanoo soo gabagabaysa waan gaalnay wiig baa dhamaaday 14 bisha iyo ma 15 bisha siday u tagta xabsa ana warka ma hayno dhimataa war ma ogno nolaataa meel lagu haystay warka ma naqaano gabadhooda markii la wareystana warka ma hayay tiri isku meel ula helay isku meel waana la kala waday tiri saas waaye waxaan ka codsanayaa xabsa luqmaan family codana barobagandaha filiis inay joojiyaan qaraa in ka dambeysa cadaaba in ka dambeysa waxaadan hubin ha ku hadlin ayaga waxay iskaga malaynayaan inay xabsa afduubtay ay tayale u wada gabadhooda malayna caddeena ma hayaan caddeen hadday hayaan d c i da hala geeyaan ama la horkeeno maxkamad caddeen hala soo istaagaan ma aha inay social media inta istaagaan ay dhadahaan gabadhii aad naga aftufta anigaba mindi nagu taaganta oo xanuunsanayna oo gabadha ayna meel ku sheegayna oo nin iyo geero taana ku sheegaynin iyo geero horta waa maadsan tahay magacaygu hal lahaa cabdixamiid axmed xabsa walaasheeda ahay labadayna aaba isla dhashen isla dhasheen iyada waxaa la xabsa cabdiwahaab cabdiwahaab axmed aan dhaha nacaasha cabdixamiid axmed aan dhaha isla dhalanay labadayna aaba isla dhashen macnaha gabadhayna waa la waayay bisha 15-keeda markay ahayd gabadha kale oo xabsa la dhahay ayay xabsa luqmaan ayay isla dhumeen ama hadal isla afduubta marka sidii anaga u laabsannahay u waysannahay wax waraqa ma hayno waxa keliya oo aragnaa cadeena xabsa inay kabaheedii jacket iyo koofid ay xirnaad oo dhiig leh laga soo qaaday iskoorka ugu dambeysa ay joogeen gabdhaha marka waxaan ka cabanaynao kale waxaa waa horta gabadh waa la raadinaa weli qolooyinka dambi baarista way ku daba jiraan waxayna dhahayaan anaga hoosha wadna inigaa iska sugayna leeyihiin laakiin cabashada maanta wadana waxaa waaye dadka mediaga waxay isla dhex marayaan ayaan rabi inaan wax yar u sheego khaasatan familka xabsa luqmaan xabsa luqmaan haddii la helay ay familigeeda heleen annaga weli way nagu taagan tahay xanuunkii gabadha way naga maqan tahay habeen iyo maalin ma saaxano ayagana intay gabadhooda heleen inay nagu jeesjeesaan ay mediaha ka hor hadlaan ay dhahaan xabsa afduubta gabadhii horta waa wax laga xumaado taasaa mushkiladda ugu weyn ba haddana haysatada anigoo gabadhii naga maqan tahay oo raadinayno haddii nagula dhaha gabadhiin yaaba gabadhayna afduubtay horta dhibaato weyn waay anaga inay afduubto caddeen uma hayno sidaa meesha uu galay sidaa anaga noola sheegay marku maqarku meesha ugu galana haddee waa iska garanaysaa tayole waa islaam gabdho soomaaliya xilligaas socdo waxaa laisla dhex marayaa in gabadhan kale ay dabcan iyada qudheeda ay shirqooshay labada gabdhood maxaa ka dhexeeyey adiga ahaantaada haddaad hore u taqaanay gabdhaha waxaa ka dhexeeyey becshira isla samaysanayaan business ay isu lahaayeen saaxiibana way ahaayeen way isla shaqaysan jireen gabadhan la xabsa luqmaan xaafadii xabsa cabdiwahaab waa laga aqaanaa dadka qudaarleyda dhan bay u geyni jireen qudaar ay ku distribute garan jireen qara hadduu ahay liin hadduu ahay viyaasi hadduu ahay waxaasay keeni jireen qudaar ayuu noocay keeni jireen wayna isla shaqaysan jireen shurakana way ahaayeen intaasaa ka dhexaysa xabsa saaxiibana waayeen dad is aqaanana way ahaan labada familina way isku aqaaneen hooyada xabsa cabdiwahaab way taqaanaa xabsa luqmaan xabsa luqmaan xabsa cabdiwahaab waa lagu yaqaanaa way isgaranayaan mana kala foga labada famili telefoni ay isla degan yihiin waa tahay tuhun badan ayaa socda gabadhiina arrintan waa lagu eedaynayaa marka tuhunka kulli dhinacu buu u fooriraa maxaa keenad leedahay tuhunkan tuhunka horta
dadka social media qof walba wuxuu iska sheegi anaga hadii aan ula cadeynay dawladda Kenya meesha dawlad sharci baa ka jira tuulo ma degnin ama meel oo sharci la'aan ma degnin criminal investigations ka department ka hanu u cadeeyaan hadahan xabsa waa suspect soo qoraan ama hanu u cadeeyaan cadeen hana siyaan hadii ayaga ay ahaan aniga kale inta facebook iska gala ama aad idaacadan kula hadlo waxa rawaan sheegi kara cadeen ma hayaan xabsana lama tuhmi kara until proof the otherwise ayada naga maqan ayada dharkeedii oo dhiig leh laga soo qaaday kadibna dhiig la ka cararay ama laga asturtay lama dhihi kara qof kale u asturay anaga oo iyada meel ku sheegi karin cidna la soo hadashaa waa haynaana dahadana jirin cid ransom la weydiisan tana jirin waa tahay marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay tuhunka waxa uu kasoo bilowday muuqaal CCTV camera ayaa waxay duubtay dabcan gabadhiina xabsa oo nin kale dabcan u baaqaysa bal muuqaalkaasi ayaa tuunka ugu badan dhaliyay ariga ahaantaada taas maxaad ku micnaynaysaa soo lama dhihi karo labadan gabdhood ayadaa dabcan sida lagu tuumayo ay u jiraan arrinta muuqaalkaas aan kuu sheegay macnihiisa muuqaalka wax sida la sheegaya xabsa tukaankeeda xabsa luqmaan tukaan ee kuleli kamakunji ayaa kameradiisa duurtay gabdhahana kayoole ujeedaan qofkii garanaya kamakunji kayoole meel isku jiraan ayaa kas okay xabsa cabdi markay nin ku ballansanaysa tukaanka xabsa luqmaan horta taa wax macquula maaha tan labaad waayo qofka dadaal uu fiirin karaa qof meesha iska fadhiyana waa kugu dhici kartaa ishii haddii run loola jeedo oo maaragta cambaareen loola jeedo videoga asagoo dhammaystiran hala keeno haddii kale beenta hala joojiyo ninkaasoo istaagaya oo labada xabsa daba socdo oo maaragtay waxaa la falangareeyey samaynaya hana la tuso haddii kale video lasoo jarjaray oo meel loo wada la ka seynay gabadha gadaal iska fiirin kartaa laba gabdhood isma tacayaan waxay iskula socdeen maaragtay aan shaki la-aan ku jirin gabadhan gadaal bay iska fiirisay ninkana dukaanka xabsuba dhex fadhiya xabsadan lasoo siidaaya xabsa luqmaan dukaankeeda dhex fadhiya sida ayaga sheegayaan familiga xabsa luqmaan ayaga videoga keenan videoga dhammaystiran hala keena anagaa dambi baaris mihin qofkii evidence u baahan oo cadeen dheeraad u baahan inuu warkaas si faahfaahin u kala bixiyo ayaa hawl dambi videogaas waa tahay maxaa ka dhexeeyay ninkaas iyo dabcan xabsada hadda adiga difaacaysa ninkaas waxba kama dhexeeyaan xabso mana cadeyn karno inuu ninkaas wax ka dhexeeyeen waa nin meesha iska fadhiyo ahay gabadhan hadday hataa ninkaas ay rabti inay u ballansato kayoole iyo islaamska ee u socotay ee ku ballansan lahayd maana xabse luqmaan dukaankeeda kumay dhex ballansan lahayd caqligaada hataa wuu diidayaa inuu maaragtay qof anaga la soo galan inuu halkan ii fadhiyo dhaxmaan lala jeedo videoga dhammaystira hala keena wax lasoo jarjara anaga ma aaminayno waa tahay marka DCI da dabcan waaxda dembi baarista ku dhino dabcan maydan imaadeen oo arrimahan in kala hadleen marka laga soo tago dhaliishaas maya anaga nagalama aysan hadlin reportku waan gudbinay in gabadhaas naga maqan tahay wayna ku howl jiraan waa idiin raadinaynaa ina leeyihiin sugo ilaa sugitaankii anagoo ku jirno ayaa gabadhii laga horumarayaa baaritaankii DCI dina waxaan rabnaa anaga warka cad iyada ay soo saarta la aamino maana qof walba social media ka tacliiqinaya in laiska raacbo maaha marka xabsada midda hadda lasoo helay horaan waxaa loo dalbaday madax furasho ilaa iyo hadi tiinana dabcan wax soo bandhigay lama arko oo madax furasho waxban lama sheegin marka bal arrimahaas noo bayaan wallahi ani ma sheegi kara arrimahaas xabsa dharkeedii baaba lasoo qaadaan kuli kaba soo qaad yaga dileenba maxaa qof la dilay ama meel lagu tuuraada ransom la dalbanaya kabaheedi maxaa ka xabsa ama ka waday haddii ay nabad qabto ama ay gabadhan kala shirqooshe aqligaa diidaya taas booliista haysa qofka cadeen u baahan kayole police station ha aado jacketkeedii kabaheedii koofidoodii halkaas ka yeelaan qofka hadduu wax af duubayna wuu badqabi lahaa maryihiisa meel agamuu carareen marka cambaareenta nooca lagu dhex wareejinaya soomaalida ha ilaahay ka cabsaan hadayaan siba xabsa luqmaan reerkeeda anaga aynu ugu jeesjeesin labada gabdhood ay isla dhumeen keeska marka anaga meesha geynay si wada jiraa loo raadinayo gabadhayna weli waan ku daba jirna habeeni maalin ma saaxano jeesjeeska idaacadaha loo ristaagayaan hanaga daayaan cadeen uma hayaan inay gabadhayna xabsadooda ay maxaa la dhihi jiray ay afduftay waa tahay marka codsigaaga hadda diraysa ugu dambeyntii muxuu yahay codsigayga ugu dambeysta wuxuu yahay dowladda horta hanoo dardargelisa hawsha ay wadaan hanoo soo gabagabaysa waan gaalnay wiig baa dhamaaday 14 bisha iyo ma 15 bisha siday u tagta xabsa anaga warkama hayno dhimataa war ma ogno noolaataa meel lagu haystay yaa warkama naqaano gabadhooda markii la wareystana warkama hayay tiri isku meel lagula helay isku meel waana la kala waday tiri saas waaye waxaan ka codsanayaa xabsa luqmaan familikoodana barobagandaha filiis inay joojiyaan aqaraa in ka dambeysa cadaaba in ka dambeysa waxaadan hubin ha ku hadlin ayaga waxay iskaga malaynayaan inay xabsa afduubtay ay kayoole u wada gabadhooda malayna cadeena ma hayaan cadeen hadday hayaan DCI dahaa hageeyaan ama lu horkeeno maxkamad
عدان هلا سو استعان ما عيني في السوشيال ميديا انت استعان لا يردان ودي اب نجا اختفت انا بابا من دي نقول تعان تروح حنوسنا هنا وجبوا دايني ميل كل شيء نقول يجيروا طعنا كل شيء جيني يجيروا